Soomaaliya waddankaygu waa weyn yahay. Halka aniga ku dhashay waxa waaye Xamar waaye, Muqdisho waaye, waxayna ay noqotay meesha ugu dhibaatada badan. Asaayida marka aan saaranayay, horta asaaydayda waqti ay lahayd, time ay lahayd, time ay ku socotay, aniga waxaa imaaday waddankaaga. Aan waddankayga waxaan ka soo baxay oo diyaarad iga soo qaaday garoon yar oo macmala oo ku ooli jiray Jasiira. May jirin garoonadan kaleeto. Garoonkaas ayaa diyaarad iga soo qaaday. Maalinta diyaaraddaas isoo qaadayso waxay ahayd 1 Agoost sanadkii 2000. Waxayna keentay diyaaradda waddanka Kenya. Kenya oo viisihii aan ku imaanayay Ingiriiska iyo work permit-kaygii ama ruqsaddii shaqada oo dowladda Britain ay bixisay BBC-du ii diyaarisay ay ii yaalaana imaaday. 3 maalmood aan Kenya joogay, maalintii 4aadna waa kasoo dhoofay Kenya. Marka aniga waxaa ii xisaabsan maalinta waddankayga kasoo tagay. Waan ooyayay, waxaan ooyayay diyaarad yaraan soo raacay. Diyaaraddu marka ay kacaysay iyo hareeraheeda oo dhan waxaa joogay rag hubaysan oo Maleeshiya ah. Iyadan lama dhihi karo, waayo nin hogaamiya kooxeeda ayaa xukumayay. Tiknikada ayaa kolba tiknikada faraha badan leh garoonka daafsan ayaa kolba sii yaraanaysay markaan diyaaradda kacayay. Midda haddaan xasuusto, aan aad u xasuusto waxa waaye, ani waxaan ahay qof sideedaba suugaanta iska jecel. Marka diyaaradda guuxa bilowday ayaa waxaa igu soo dhacday heestii waddaniga ahayd Faarax Siidow Faarax. Awoodayadaan garannay, dad is-aaminaan noqonnay, yaa isku uursamaan noqonnay, isku aabba aan noqonnay. Ma fahamtay? Heestii anoo qaadaya awoodayadaan garannay, waxaan isku darayay ooyin, wardi, duco iyo heestii qalbigayga ku jirtay. Wax kale ma ahayna. Waxa iga keenay waxay ahayd waddankaygii inaan ka dhoofo oo meesha ugu fog. Markaas ka hore dhowr jeer dhoofay aniga qof qaramada midoobay u shaqeysa, dadka qaramada midoobay u shaqeeya waa dhoof badan yahay. Dhowr meelood hore waa tagay oo qaaradda Afrika tasa, laakiin aniga inaan qaaradda Afrika inta ka baxo Yurub tago markaas ay ugu horeysa. Maadaama waxaad ka xanuunsanaysaa, marka waxaa ka xanuunsanayay aniga oo shaqo fiican u socda, aniga oo inaan hadda qaxootinimo iyo dhibaato gelaynin, haddana welwelka qalbiga iga hayay wuxuu ahaa inaan ilmahaygii iyo hooyada iyo dhulkayga aan jeclaa ka tago, iyo waddankii aan ku dhashay oo aan ka bilaabay xanaanada caruurta, waxbarashada ka bilaabay, oo laygu baray wax ku bartay canshuurtii dadkayga laga qaada, iyada oon reer hebel iyo reerkayga iyo reer kale toona loo xisaabin. Anigoo sidaas u walaacsan oo marna wardiyaya, heestii waddaniga ahaydna qalbigayga kusoo dhacaysa horta aniga diyaaraddu libiday. Markaan Nairobi tagay, shaqaalihii BBC-da iyo dadkii soo dhaweeya u tagay xoogaa hawada waa gidis, laakiin mar kasta hoteelka seexday, Intercontinental Hotelka la dhahay oo Nairobi ku yaalana loo kireeyay. 3 habeen oo Nairobi joogay, habeenkii marka aan shaqada dhan soo dhamaysto oo safaaradda marwalba la igeynayo oo waxa la iga soo qaaday oo waxaa kaaga dara waddankaysa subuso baasaboorkayga Soomaaliga aan wataa oo cagaarnaa hafiisaha iyo wixii aan ku ima. Viisihii marka baasaboorka uma quuraan, laakiin warqaday saareen, warqaday viisaha ii saareen, laakiin baasaboorkayga aan wataa. Markaan soo dhoofayay, horta habeen kasta hotelka Intercontinental intaan aan joogay 3 habeen walaacsana wax iga sii dareed. Nin baa ii yimid anoo cashaynaya, wuxuu ugu yiri waa nin Soomaaliyeed, Yurub uu kusoo qaraabay waddanka Ingiriiska oo aniga usoo socda laga keena, qamriga kasoo uraayo waa yaabtaash, axaad buu raadinaya. Aniga wallaahi qalbiga ay hore aaminoy waa la hoogay, ma ninkaan meeshuu ku yimid oo kusoo baabaad adigana u socotaa. 12 walaac ugu jira, hooyo ilmo yar kasoo tagata ahaa, waalidkeed kasoo tagata, aabe hooyo ehel asxaab waddanka aniga aanan weligay meelshaas oo Yurub weligay meel fog aniga weligay soo aaday, horta qarax weyn ay ahayd. Markaan kasoo dagto airportka, iyadana qiso kale igu dhacday. Ninkii immigrationka jooga, horta habeenka aan soo dhoofayo waxa waaye waxaa doorashada Cabdiqaasim. Immigration officer-ka marka uu imaaday oo aan soo degay Heathrow ayuu wuxuu igu yiri
سؤاله بدنالي ويديناي أيو حي يقولي بي بي سي ما يقفك شقي حاجه كتالا دارتك كشقين دونتا سؤال اساس اه ويدي wixii markaan ka jawaabo daarta busha hawsha la yiraa wixii ku taala maxay ahtoona halkaas ku taala stationka ugu dhow markaas waan la soo xifdsi waxa soo dhaw stationka tareenka ugu dhow holbana la dhaha templena waa la dhaha mid kale to maxay ahto wixii markaas sheegay wixii ugu yiri yaa madaxweyne ka ah wadankaaga tiyaarada aniga inta ku soo jira aad doorashada dhacdo waxa u malayna adow iyo waxa isku soo xaray Cabdiqaasim Soomaali waan ogaa marka عدو يا عبد القاسم انا اسكو سو حري لك اني متكي اول دورتي ما اوغي بكوس ديارتا سارن هاي ديارتا انت سو سارنان اون هورتا دولكا دغينا اسلام هندي اه انا هندو اني سدا ودنك اوغو بدين مان مودين او الى سارن اني خيلغاس هنديو دنبا ان نيروبي قار كو اركاي كو ماركي ان يرا او ان شنامويكا غلي جيرو كو يرايو او ريري يرايو هندو اهايو دكنا ودنك دكنا مخي اهتون اي رقيقا يا ميلها سخمر وينه مو يعني هندي كلا اوفر بدن ما با اركاينن با ايا وخي ايغو تري حقياد كو سوتا ماركا سان كو اري لندن كاسا تري مدد با كو جوغا ماركا سان كو اري سومالي كلا اسكا جوغتا اني ما جوغا دت حتى اني اهله هو غاره اني اي جوغا او سوداه ما جران تخدي وخي ايغو تري مخا سوتا شقال او سوداه ماركا اري ايا وخي ايغو تري ودلت بيون دونتا wadankaaga aad u fiirso doonta ee waa kula talinaa bay tiri inadi wadankaaga ka raadsabay ugu tirmarka aad dadka Soomaalida dukaamo badan ay ku leeyihiin duqdi marka South Hall bay daganeed South Hall dukaamo badan oo Soomaalidu ku leeyihiin inta tagto intada wadankaaga ku noolow bay tiri xoga relief aan noqonaysa xoga maartay wixii ka fujinaysa talada duqdaas tiyaarada korkeed u soo seesay immigration officer kumarka wuxuu wadanka ka madaxweena ka ma hayla ma qaraad ah wax madaxweena ka ah laakiin markii ugu dambeysay doorashada socotaan dhahay labadaas miliyaan isku soo haray laba isku soo hartay waa u sheegay labada magac congratulations soo dhahay Cabdi Qasim Aqbulist markii immigration officer ka aa ii sheegay in Cabdi Qasim Aqbulist ani markaa imaaday gabdhihii igu horeeyay oo shansa baybuug iyo jawaahir ay ka shaqeynayaan meesha waa ka tagen gabar kalena aniga laayama soo qaadanin oo markaa ana joogay gabar Yasmin la dhahaa jirtay Yasmin waxa ay ku maqnaa fasax umusha gabar kale ma joogin marka gabar Soomaaliye oo bushaas dhexeeda kala hadlaaya ma joogin waxa marka ehel ay noqday gabdhii kale oo afrikaanka ahaa oo Nigeria oo noo dhaweey iyo dadkii Kenya iyo ka imaadaan oo qasatan kuwa muslimiinta ahaa ta iyo ugu dareed waxa ahayd cid nolosha is fasaday saami jiray waa halkaas marka salka aan aniga Axmed Xasan oo ka dadka isaga dhawaanay wuxuu noqday wax kasto in noqdo saaxiibo in noqdo waxba in noqdo inuu nolosha ay fasiro inuu guriga ay fasiro inuu waxba ay fasiro inuu everything inuu ay fasiro okay waxyaabaha marka isaga ka daba dhacay waxa ay anoo wadanka ku cusub anoo shaqo adag hore ka galay nafis ma jiro fasax ma jiro wax ma jiro aniga saas wadanka uga soo tagay koodi August ka soo dhaafay magaalada ah xudunta ay ku duugnay ayaa dagaal wadanka ka bixi waayay meesha warka ka soo dhacay aan joogaa dadki waxa uga duwanahay dadka badankoodu walaalaha igala shaqeeyay BBC da badankoodu magaalada Muqdisho dadkooda kuma nooleen aniga Cabdiraxmaan Koronto iyo bas ayaa maxaa dad yar oo faray ku tirsan wadanka ku noolay dadkooda maalmo dadkaaga dagaal ka socdo marmar xaafada Argentina aan la dhaha alla isku tumoya waa hadda meesha cidayd deganad waay soo aniga dabal ay taabane marka shaqaalaha caadiga ay la tahay wax caadi ah war caadi ah ka shaqeynayaan shaqaalaha kala walaalahay aniga waxa ila tahay dabal culays markaas aan waxaan dhageysanaa dadka dhintay wariyaha BBC soo hadlaayo farxiye Cali Qaajo waxa markaa soo hadlaayo taafan ku celinaa dad cidayd ma ka warqabteen inaan nabad qaba aniga dhana waxaan noqday dibrasato waxaan go'aansaday markaa 6 sano markaan saas ahaa ah waxaan go'aansaday 2006 abahay aataranta ku dhintay Allah u naxariisto markaa aba dhintay ah waxaan go'aansaday aamino wadanka hadii saan ku sii socdo oo ilmahaygii hooyadeena waa wada oo waa ugu dagwaato dagaalkii oo waxay ku baxeen oo maxakiimta iyo Itoobiyaankii magaalada soo galeen idaas aba baan geeyay wixii baan Afrika u diyaarna aamino wadankaaga horta dib u arki doontaa isbitaal horta wadankaagi ma dib u arki doontaa saan ku dhiman doontaa moral jabadana ay ku dhacay waxaan ku sii kiray maxaa sameysaa markaa haddii sidan kuugu dhamaato 10 sanadood maxaa sameysaa
أهمني ما حسمين يا دسان تمام سنقول أمات وفكر يفكر يفكر مركي عفر بلا طبعاً كسنة كذي ما انتهى أيا وحى يوصل عساء مظاهرات هذا كلاجع ما كسر حنق أسر أنا أسر صرت حياة المالك است أرتنا لغني برا مالك است وبسادك على الوصول قراءة تصخف عني بك دولة الشيخ شريف أجوك كل كسهرنا دولة دم الأفر كيلومتر أو سكوير بصو نافك شباب أيا دبك كو قراءة أو كو قوينة ودولك مقابل المدرش way waxa warun amin waa wax laga xanuusado oo qof kasto Soomaaliya oo kale oo adii dibtay intaas oo nina dhimanaa intaas oo gabar Soomaaliya oo haday doonto aniga iga fiican iga sharaf badan oo ilmeed agoo moodaya ayay mar casar bas waxa cunaan uma haysmaan la aad bataqaar xabada ku socod وحنا هاي خوف حقا قالها او ورفك سيئو نعايان اوك اتوبيان كي كلاستر بامب او اديك سوماليا كلاستر بامب وابنبالا غا ممنوعي الدنيا دي إلا اديك سودا مرايكن كي حتى استعمالاي او ممنوعي دقال كي كويت اي عراق والله ممنوعي كلاستر بامب سببتاس اه حتى او قوعد ان المسي كلاه اي نشان سوماليا الا اي حدر وسنتي هبكي لاستعمال سنتي سوى على الحمد أي تعب تسي الشخص وحان كقب كرو إنما له حبلا صار نقد قف الرجال الحين مقالة ذي أي إن من فيدني مقالة ودين كنحنا أيضا كقلايا نجح كدلايا كبرينا وكحنا وش ذمك أصايد أسرت وحيد أصايد دراد ما هي أصايد قرنة هي ودك إيه قاعد أنت وحنا كأول سلمة وحنا درجة قارة كرة ما هي وحنا درجة قارة كرة بي ما هي وحنا ما رح لما كرة ما هي استسمع هي وحنا ما هي لكن وح قلبي دراك قلبي كأي ما وحيد مركات مركات أوفير ستو دت كيسو مالي ذا عقلي قالها أما سياسة دوّدن كقريب كها مشكلة ده لقولها يودد كي كله لغاية قبل فتودو إن أي دبعتة دل كان جاريسة ويران لقوليهم ما دري من إن جبر سهقاته هنو كلا ده هرتا اتكلم هذاش ما كان السدد وأشاف لطه مقعيس ودرس كم ساكينة ودر هذا الحصل در وحصل در لكن رنتي انتو بدن ها واي فهمين وقتي ايقو قاعدة تلاكي اني فهمان برغي هور وحان متقف لغا دفر بدن قاربا ايسو عاي قاربا ايقو يري افر ما انت افر بلاد وحي كو حساب تمايان اصايدي او رن ما قبرنا ننكيدو مركود انتو ايقو قاديسي افر بلاد مقب ايسان ايسان ميا يا يري قفك اصايدي سارة افر بلاد مقب ايسا كرت مركا qaar badan al qabyaalada ugu cadaawiyeen oo aniga ayay dhex iga dhex arkayeen cid aan aniga ahay laakiin aniga maanta waa goolaystay runta hadaan rabto waa goolaystay waxa ku goolaystay dareenkaaga Soomaalida ka jawaab haa waa goolaystay asaydeedana waa goolaystay saasana aamusanahay maxaa yeelay anigu cidna lacag kaga doonin cidna sandana kaga ma doonin cidna inay jago igu dhiibtana kama doonin like emotionally yeah iyo physically ina dadkayga la qaybsado problemka gaaray aya ani rabay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee horteeda ribagooda inta la dilay asan ku qaaday aya aniga aan xanuunkooda la qaybsanayay magaaladeedii oo lagu tuntay oo maxay ahaa tore xaq ay ariga igu laheed ee dadkayga xaq ay igu lahaa waa wax la noo qaba kare oo la gowracay oo lagu tunta wax bal lagu suubiyo aniga u qaaday laakiin haddana waxaan ku guuleystay waxay tahay waa kamera dhaliya go'aankayga waana ku adkaysta ma hagaagtay Soomaalida waxaan gaaray heer caruurteyda oo yicisoo yar yar marka caanaha
أي كجوان أما دكان كيرنا وحوك السوق قبطة أنا هاي مرة هذه عداد إنها يا جارك أوجيهين واي هاي دوت وحيرنا مرة عد ما أنت أوجيهين المهيجة وأنا قالوا بلا كسين أرسل مال في عن حتى قارقط أنا أقول لك أوجيهين واي هاي دوت أي مرة عد وحيرته وحكلوا كجول است ما أنت أنا ودوي كم يخدشون نبنك سيدنا وحاجة هاي أرحن كضرة ما أنت أنا ندتك جورعين ودنا كمال كمدة ما أنت أنا ندتك جورعين وهاد جد واي أيه تكلوا وحاجر أضتك بدل إيه ركبنا ركشنين أنا هكا مركع إما هذا وحيا رب بدل يانك عوي أو أرجع كحصة إلا تقالن كذا ما أنا أنا قالنا لا صفطة أو مسلمين تحلا دم يلاه لكن مروا البوحي الرأي أنا أنا أنكهد لا يوحي أهد أو فيلم بدل أنك دوبي أو هاي أضرب بدل أنك أنك لقيت قات وحي أهد إفكت يا لنا عيانا المها مركب ما ده مسكح لنا كترتره وإكستراميزم لو بسمه أو مسكح لنا كنقط ما قرأته مرك أنا جا ما أنت وين جولست وحكو جولست ما أنت ودن كيف إنه الدولة لي هاي يا شقكم مالي أنا دتك دتك مالي وبوحبة معارضة يا أخي مالك استحبة معارضة لكن إلهي وحقير كسينا يا أو وح كامق كسينا يا مك وح أهيس تك شكر وإنا كل شكر إنه وح أهيس أنا ما أنت ودن كيف الدولة لي هاي يا ما أنت إودا كي الدولة اللي هي مدحوين اللي هي على كي تاجني هاي ما أنت إنا محي طنا شرفك عالمي جاه شرفته الصان نقطة أدي هذا وقفر حسابها ده كم حد كلها طلع أرنت أنت عد ودي كلها طلع وأنا كده بدنو كوك تعبيري وكل كل ما أدي أت أرنت سبع كوسة دوي فرين تعالى ده كم أفهمي سيد عد ودي ها أت إيه هذا أقول فهمايا أت إيه هذا أقول فهمايا واحد أركيسة أت إيه هذا إيه أو الرولة إيه عرور بله أت إيه أقول فهمايا أنا قا وحي أوتي ويهير جلين واحد تسينا يا دتك قف كل جيس إنه ما يبيه كرا قف كل جيس إنه واحد كني يدين كرا قف كل جيس إنه مظهر هذا كرا أسوي العدلين أسوي الهبقة على أسوي عدل أرباحين أسوي جيدها ججبين أسوي نرالك عن بدوجنين ما فهمت إنه ومدهر هذه كرة ثم لذا نبكى أقوين ودنك قاري ودنبيو الحد لهنا ناحي طلبات داتكي أديغا كولا متكاها مقع دولة نمدا وحكو بارتي عن شورتي أمدا وحكو بارتي ما إسلام هاي تتكي ودنك وحقو بارتي عن شورتي ومدى صوماليات وحقو بارتي حلكو ديك نصبح آبا إسلام هاي مدك لي إنان قام يسن هاي أي أني سؤالك أني دادا إيقوي ويناي أو إيقاد ألمبتناي هادانا وحا من سن هاي حقي ودنك يقولها مرنا بينا ننكوتين وحا آد إيقوي من سن هاي طلو إنت نفتكو كجرتم وكوتي دونتا وسببها سببها وقف كرايو إن وحون حقي ودك الكوكو أنا وحاد وجعلها إن لنا عوح برشدة كالينك جيست وحاد وجعلها إن اللي يرد برباريو وحاد وجعلها إن وح برشدة قبلها كالين وين تجيست وحاد وجعلها إن أنتمر كعاوية وحاد وجعلها عرورته إن وح برشدة أدلس وحاد وجنها عرورته وح برشلة أنت اللي جرده أنا جا يعنى أنا لما موادن أسمان أهاي أنا جا أنا سيبو يا شيء إن حمانة عرور تكبر لعب إلا إيه وحبر شدة صار أم سكول كي يكون أم يستو تبقى واحد أقولج على معلمين تيدي أنت هذا النور ورئيس قال أنت أوضع إن أم حق عليها ربع معلم كي النور شرب بنت لانه كنا عليها معلم كي قال إيه عبدي علي بيولوجي إيدي جاي أسأجنا حد إنه يمنو كنا ليه وحيتكوا يعني قصة بمال أسك قد يبعتي سيا محيها تاني كورنتك يسوى مالي هذا بحي العكتس أمين العكتة أو حكوب برد واحد بحي يسوى مالي الله كل سعي أرنا بالله كل سعي هاي ذخر قدها كده السوق أما هاي ذكو كده أما قرارك أنت قدها كسر ضرطة إذا أنا نمي مركات راجع أنت كوجش ربع الصو لقى قاعدة
adaga erbees jicjicayd oo aan xitaa waterproof haysan oo ku socda oo suuqa xoolaha keena wanaagkiisi raga qaad ha wax ku barta si alla saa u gudana baa qaad aniga iska daaya dhallinyare anigadaan qofka weyn ayaa waqtiga iga qaaday dagaaladu because aanaan dhowray 20 jir ahaa dagaalada dhexeed 21 jir ma garad marka waxa waaye khasaaro dhinac walba ah waaye laka dana waxay sameyna ma dhaqa hadba sidaa wax u qaban karna dhinac u qabanna waaye maanta dhallinyaro badan oo soomaaliya waddankii ku nool oo waxbaratay oo hooyadood iyo aabahood waxbareen lacagay ku bartay kuwii qaranku waxbaray ee dowladdu ka bixisay lacagtii ummaddu lahayd wax ku bartay haddii ay abaal lahaan waayeen maxaa laga sugi karaa mustaqbalka kuwa hadda kuwan wax lagu leeyahay maba jiranba abaal loo samaysta maba lahaba kuwan wax la isugu dara dil iyo qarax iyo qabyaalad in la bara iyo in wax lagu abaabiyo kala fogaynta dadka ayaa lagu ayaa maxayto hooyadoodii aabahoodaana wax bareen cid kaleeto abaal u haya maanta ma jirto cashuur wax lagu bara ma jirto soomaali garan way tukuntaagu marka maxaa la rabaa marka kuwa weli aan dhiman oo nafta ku jirto anoo kaleeta waa kuwaas waaye kuwa xaq lagu leeyahay oo ay tahay inay gudaan ya ani marka hadba waxaan qaban karaa inaan qabto waaye horta aniga ilmaha aniga aan dhalo warshadayda ilmaha aan kasoo saarayo ilaahay baa iska leh oo ilaahay baa isiiyey horta waa inay noqdaan ilmo abowsan oo aqlaaq leh oo criminal ahayn ya oo waddanka hadday u noqdaan wax u tari kara ina horta ka dhiga waa horta kuwa aan gacanta ku hayo amina dalkan wax ka dhacay waxyaabaha oo isweydiinta mudan waxaa ka mid a dalkan dadkii saraakiisha ahaa ee darajada qaran dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee darajo qaran iyo calanka soomaaliyeed karaamadiisa huwaday ayaa qabiil la saftay oo qaranka dumiyey oo ilaa haddana u ciil qaba ilaa hadda waxay u ciil qabaan in kasta yartaa oo dhisantana ay dumiyaan tan ugu sii darana waxay tahay dadkin dowladnimadu wax bartay markii laga hadlo waddankii dowladdii kacaanka waxaa laga cawday qabiil waxaa laga cawday simaalaan waxaa laga cawday qabyaalad waxaaadaladu kuwa ka cawdayna waxay isku abaabuleen qabiil ayagaaba safka ugu horeeya s n m qabiil ay ahayd waa la yaqaanaa qabiil u ahaa s s d f qabiil ay ahaayeen u n c qabiil ay ahaayeen ajanda qaran ma lahayn siyaad bare maxaa qabyaalad loogu eedaynaya hadday iyaguna qabiil isku abaabuleen waxaa kaloo kaaga sii daran caloolxumada kale ee ugu weyn ee haysataa aniga in marnaba qalbigayga aan ka baxayni waxa waaye criminaalkii dadka laayay ee la rabay in la prosecute gareeyo oo lagula xisaabtamo wixii ay sameeyeen ayaa maanta ku ah sanatoro qara madaxweynayaala say cadaalad lagu helaa wixii dhacay haddaan lagu xisaabtamayna say cadaalad lagu helaa ya maxay marka kula tahay markaad caqligaaga kaashato waddanka dadkii ku abaabulay qabiil ummadda ku abaabulay iyagoo qabiil ka cabanaya dadkuna aqbaleen natiijada ay keentay in aan aragnay oo meeshu inay ka baxday dowladnimadii iyo qarannimadii qasadkay doonaan ha lahaadaan laakiin waxaa la dhaxlay waa inay qaranka dumiyeen inay maanta dalkii kala qaybiyeen inaysan weli ogeyn xitaa qaarkood qaladka ay galeen gaar ahaan aniga dhallinyaradii la midka ah dhiiggeena la galeen dalkeena la dumiyey nolosheena la dumiyey dadkiiha maanta nool maxay kula tahay horta ayaa loo diyadeen ayaa bixinaya aniga markaan diib qalbiyan markaan fiiriyo marmar badan rajo xumo badanaa ay gasho inkastoo aan niyadda ku dhisto inaan dowladnimadeydii soo noolaatay kastoo niyadda ku dhisto sababta waxa ay tahay waxa socdaa wax qurax badan ma aha madax dhibaana oo ku jira baarlamaanka mushaarxi dhibaana ma qaata oo social mediaha la taagan inuu dowladdu oo xil dhibaanka ka ahay wax ka dumiyo markaad kaasoo kaleeta arko ayaan is iraahdaa talow barafkaaga ma isaga dhimataa rajada dhan a iga dhunta hadhowa haddana qofku dadka islaamka ah inay rajo dhigaan maahe
ayaa markan hadana cabaar jooga hadana isaan hadana gorora laakiin marar badan waan ka wada qustaa arintan asayga aad qaaday ma jirtaa in ay shaqadaadii dhibaato kaaga timid ha sabab horta ayaan la aniga ma jecli inaan maxay ahaato qofka been abuurto aan shaqadeeda dhibaato badan asayda waa ku timid weliba waqti yar ay ahayd waxa waqtiga aniga aa asayda saartay waqtiga aan shaqada BBC ka tagay inta u dhaxaysa waqti yar ay ahayd shaqada BBC waxaan ka tagay 9 July ama Luulyo 2011 asaydana waxaan saartay 1 August 2011 xilligaas nin walaalkay oo Soomaali ah Yuusuf Garaad ah hadda wasiirka arrimaha dibadda ah goor dhowaan la casilay laga qaaday ayaa ahaa ninkaasi aniga dhibaato shakhsiyadeed uu ii geystay oo hadda ilaa hadda aan aqoonin sababta uu iigu geystay laakiin oo muddo badan ay socotay laakiin aad ayay isu soo tartay qayb waa ka ahayd muddadaas yarta oo u dhaxaysa markaan shaqada ka tagaa iyo markaan asaayda saaranaa aad uu iigu culaadiyay Yuusuf ugu dambeyn aan ilaahay dad badan oo wanaagsan oo zucama ah oo dalkan wax baray ayaa jira laakiin meel ay ka bilaabaan la ma isleedahay waa qeyr mas'uulnimo in 30 sano aad aamusnaato oo aadan wax talaabo qaadin oo aad sida nin film daawanaya aad daawato xaalad Soomaalidu gaadhay aad iyo aad anay weli waxaan dareemayaa dambiilayaal inaan nahay dadkeena wax lagu baray cashuurta waddanka yaa man odayaala oo aniga maalintii aan 20 jirka ahay ama 12 jiray iyadoo xilligaas professor aha oo ilaa haddeer masrax saaran aan jiro waan awoowayaasha noqon karaan aniga iska badnaafba dambi inaan dareen guilt inaan dareenno waay dambiilayaal inaan nahay inaan dareenno waay waa wax xun ku bar mid kale to ma marka qaar waxa isweydiya ma wuxuushta waddanka rabta in ay wax kasta u diidan ba waddanka looga kala tagaya mar qeyra ay gasho hadana qeyradii baa meel aan u qaada waaya kas markay wax adiga kale kugu noqdaan oo cito kaleeto xataa adiga kugu fikirka ay xataa yaa aamine yaa kale kugu fikira waa run kasbud markaa soo gasho waxaan arkay intaas soo xil dhibaan oo iyagu dawladda ka ahay rabay inay dumiyaan intaas soo xil dhibaan oo dawladda qayb ka ah oo calanka u lulaayo in weli qabyaalad la isku dilo yaa ku dhigri gelinaya marka ismanjata meeshaad ku noqone aad iyo aad ilaa goorma isleeda marka dadkan soomaalida ahe aan dambi gelin oo aan dagaal gelin laakiin maanta mas-uuliyaddii kasoo bixi waayey goorma ilaa goorma aamusnaan karaan haddii 30 sano qofku aamusnaa oo uusan ka hadlin dhibaatada wadanka qof walba marbuu diirayaa oo xanuunku gaarayaa maogtahay laakiin waa doqonnimo mararka qaar inaad laakiin doqonnimo weyn waaye doqonnimo keliyna ma ahan jaahilnimona waa tahay ayaan le aqoonta maaha iska sheegasho ma aha aqoonta actin ma aha wax la jilaaya ma aha aqoonta laakiin ma daawo aqoonta dhaqankaaga inaad ku labtaa la rabaa waddan qiimihiisa dadaan garanayn markay waddanka kala qaybiyaan oo ay sidaas ula dhaqmaayaan ila goorma la daawan qofku goor sidoo u daawan karaa waddankiisa dadkaas u galaya horta aniga waxaan qabaa qofka hadda ka bacad xukun loo dhiibaayo dhalashada waddanka uu ka dhashay oo uu joogo oo Yurubiyaanka ama Ameerikaanka ama Australianka waa inuu celiyo tusaale Xamiid Karzai ayaa nooga filan Afghanistan markii loo dhiibaayo dhalashadii Mareykanka waa celiyo waa inay celiyaan horta laakiin waa in qaanuun laga dhigo marka hore ha inaan xukun loo dhiibin ilaa uu celiyo marka horta ku sheego dadka gudaha waddanka jooga ee kuwa dibadda jooga waddanka dhibaato waxa ku hay kuwa dibadda jooga nimanka dawladda ku jira oo ilmahooda banaanka joogaan ma fahmino oo Yurub kugu la nool yihiin ama Amerika ama Australia kugu la nool yihiin kuwaas aa ka qatar badan kuwa waddanka dhibaato u joogaan saa waxba kama yaalaan ha haduusan dadnimo kale u dhalan ha waddanku waa ibsanaya ha ibsanaya Mm-hmm.
thank you very much aminu aad iyo aad baad u mahadsantahay oo kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga daawadayaal aminu muuse weeli ayaa ahayd oo wareysigan aan uga qaadnay magaalada barnaamijka oo kuma sii daawashada barnaamijkan oo aan la xuseen abdul ku dhaafay sida ay madadgelyo sulmiga kumaysiga oo dul qaadamayne ala dilo ku wiiri dayar baya Kulay, bal dahab kulay.